waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah daahir cali suu xusuu oo jion ognahay dagaalkooda halkuu gaaray ilaa heer daahir cabdul cali suu uu micnaha keeno xaaskii hore xuseen oo ji iyadoo dhaheyso aniga xuseen ogaadeen ima biilo maanta labada qof danta waxay ku micnaha mideysay inay heshiyaan maadaama xuseen ninkii la yidhaahdo uu dagaalka la dhexeey shan boy dad tiro badanna micnaha ay sharaf usoo heliyeen sida cadnaan moodhad iyo abubakar in uu xuseen oo ji ku codsa daahir cali suu inuu u heelo bal hal mar daahir cali suu qaabku u hadlaya waa kan ila daawo xuseen oo ji hay caayo idinku maxay ka galay hay caayo xuseen oo ji iska baxa hebel aku caayo anuma naagana hay anigu caayo iga dhibi gablaba iska baxa ka taga waxaas ka taga dhabayacoy xuseen oo ji hay caayo ka baxa idinku maxaa idin ka galay dhabayacayo dhabayacadu dhashay maxaa xuseen oo ji miya idinku maxaa idin ka galay ninkaasi waa laandheere shaqadiis okay waxaa maanaa daahir inaad micnaha muuqaalkiis aad daawateen daahir waqti xaadirkan wuxuu la jiraa xuseen ogaadeen waxaan rabaa oo muuqaalka kusoo qaatay wax micno weyn idanmu soo kordhinayo laakiin dadka soomaaliyeed kuwooda caaqilka ah aqlan u saaxiibka waxaan doonayaa inay fahmaan arrintan qabiiliga ah ee qabiilada laga sheekeeyo dadku iyagu iscaayaan isku xadgudbaan heer gaarsiiyaan in dadka kale binaa shacabka wax daawado ay colaad binaa ka dhex dhalato ismarka iyagu xitaa ugudambe inay iscaayaan ku kala tagaan saaxiibada hore dadkan waxaa sameeyaan sababtooda iskale inay iyagu yihiin dad micnaha saaxiiba islamarkaa isla xiriiro bal ka warama xuseen oo ji waxaa jirtay inuu yahay nin qabiilada ka sheekeeyo inuu yahay nin dhib badan inuu yahay nin micnaha hadal kar ah oo micnaha hadalku aan la gebanin waxbana aan xiirinin qofka isqabtaanna ka imaado inuu yahay ogeyn laakiin arrintu markay halkaa maraysay ninkii la yidhaahdo daahir cali suu oo ah nin qabiila isdabamaryada iyo qabiilka waxaa aada ku ogan yahay inuu keenay xuseen oo ji meel isla markaan lagaga duuli karo oo cid kasto ay isdagaalaan ay kaga duuli karaan ninkii marka sidaa ahaa intuu baxay xaaskii hore xuseen oo ji intuu raadiyey life keenay been awuur ay samaysay dhaxaday wiilka ima biilo nin xun buu ahaa qaraac oo dhan ka sheekaysay maantu aygiiba heshiiyey ninka markasto waxyaalaha binaa xuseen oo ji lagu caaniyay sababta iska lahaa in maanta xuseen waa ay midaysan yihiin waxayna doonayaan in hal meel ay ka wada duulaan dadka soomaaliyeed ee weliba micnaha daawado ragga qabiilada ka sheekeeyo yaysan micnaha arrintu siriyas u qaadanin that's why muuqaalkan aan usoo qaatay sababtu waa inii sheegayaa dadkan iyagu waxba ma xiiriyaan waa dad micnaha qabiilo ka sheekeeyo waa dad runtii sameeyaan barnaamijyo ah kicin dadweyne oo dadka bulshada soomaaliyeed kiciyaan waxaa arkaysaa dadkan inay sababeen la wiilo saaxiib ahaan jiray guryo isla degnaayeen inaa maka le guri isla degnaayeen waxaadaayar waxaa jira dee sheekaysto magaalada lacag yar micnaha miishaar aan ku filnayn qaato dee dadka la degan camal saddex afar qof inay isla degnaayeen laga yaabaa kolley meelaha yurub kama gelin laakiin nairobi iyo meelaha afrika la mid ah daayartu waa ay samaysaa iyada si micnaha lacagta hal mar iskula bixiyaan dadka marka iyagu a waxaa laga yaaba inay iskugu dhacaan oo kana lifekan uu daahir saa uu micnaha taageersan yahay oo qabiilka daahir uu kubeel yahay sidoo kale kan xuseen oo ji daawanaya inay micnaha ninkaa isku leedihiin oo sidaa micnaha inta isku imaadaan isku khilaafoon oo isku dhacna ku kala tagaan marar badanna way dhacdo kuwo badan aniga aan garanaya saa sameeyay waxaan leeyahay marka dadka ayaga ah dadkan oo kale yaysa israacinin waxyaala runtii aad arkaysaan ee dadku lifeka ay sameynayaan laba shay waa ay u sameeyaan waa mar koowaad waxay doonayaan waa inay ogaadaan waxan inay khiyaali ay tahay waa inay israacinin waa inay qof xadgudub ay ku sameynin midda kale dagaalkan haatan ka dhexeeya sharma iyo sidoo kale saaxiibadiis iyo xuseen ouji waxaan leeyahay war dagaalkan haddii isu socdo waxaa laga yaba in meelo runtii aada u farxun u gaareen waxa qurux badnaan lahayd inay isdaasaan colaadan dad baa horinayo colaadan dad baa ka dambeeyo dad baa waxay rabaan dadka walaalaha
إنه يروح يسكون عن وحلي بعرنتن إن ملوه إيجارته حلي حاكي ويليام ولد أبو بكر إنه لهي وحربا إن عن سنيو نك عسلو جا إن أقع عن قاض اسمه كان عندي مشاس شرع بكتيرة دي أوقف حد جل كل سنة سنة دي وحويا شرع لوجينيا مال عدل بنت معهن ذات سمالات باتين تدور لا تين إنا صاحبتان وأي استهسان غرح بدان تحي قبيل كسمان نينك استلو رير كيسا كبريسيو كل سمالة ده معان جوكت قبيل لغا مسار كري وحان إلا نينك استلو حانيا رير كيسا كرو وحان ديني نسكت دان كريم إنا اسكت داسان وغرح بدان تحي داد فرب بدان وصندا كورم إنا قبيل كشيكين جريبا معانتم إنا تسكت داين هرمر سمية حديمك إنيو إن دان كريم فنانك لقيسانيو كي عادقها ووحن سمينيو وحقروح بدن إنيو كيحن إنو إكاتو لكن شعبك السومالاد إني سنعنا قلدين آد بقروح بدن تحي وحارة مركة أرنت أيضا إن نادا قاتو إنداس داهر إيونيكي أها حسين لغادين حاتا وإي ساحيوين سواه ساحيوين حويان مادام حسين لغسو دولي وحو دونيا إن نينكن وقرب كهلو نينكن بروا إنه قرب كهلو إسلام ركع الله دجاله ما دام حس ليه دار وانك شخص كله رجع كوسية عدو كرات داره هقرب سايو هكوه لوليه مركع إنها ما تدار دورتان إن أس قبستان وإس قبل جدي سان دار دورتان كل ديخان وسيب بدن إسا وأنا واحد نسين لها ذاتك الدنيا ما أنت إنه كوسو بيران دجال كان يس كوسو بيرين أنت حاتم لقيسن كلها هذا قيسته مقال كان آد بيرد على صاحبيال أنت ما يكوسو جوجينيا هذي تعمل كذا وشان لك عصور وقطع كع عصينا سيد عاد بدو إن كوسو بيرتوك من وتوك من ما كنا اسمك عن وحرا هذي أهم جتني آد أيه أو ما سنتي